madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeli aana gudoomiyaha guddiga abaaraha heer qaran ayaa arrinta madaxtooyada Soomaaliland kulan isugu yeedhay guddiyada dhinaca abaaraha ee gobollada Soomaaliland Bardhasaabo xubna ka socda hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa caalamiga iyo ururo kulankan ayaa intiisa badan lagaga hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta intaasi ka bacdina waxaa kulankaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Maxamed Ibraahim Qabiye Tire shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiim ah maanta shirkaas waxa ku kulmay hay'adaha caalamiga ah UN ta iyo international NGOs ta waxa iyaguna dhamaan ka soo qayb galay gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinkii maayaradi waxa kale ka soo qayb galay gudoomiyash gudiyadii abaaraha heer gobol waxa iyaguna ka soo qayb galay dhamaan narad wasiiradii la shaqeynayay waxa ka soo qayb galay oo hoggaaminayo jeerka madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna shirka hoggaaminaya noogu baaqay wuxuu ahaa shir aad iyo aad runtii u muhiima waan u mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ah UN-ta international NGOs-ka Gavin iyo Cabdiraxmaan UN OCHA aad iyo aad Xaliimo waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican iyo waqtiga fiican ay siiyeen iyo wada shaqaynta naga dhaxaysa waxay qabteen wax runtii aan la qarin karin bay qabteen wax fara badan ayayna la qabteen hay'adaha caalamiga ah intii maalmihii u dambeysay iyo weegagii u dambeeyay inay wax soo gaareen. Imagana waxay diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan abaaraha waddanka ku dhacay ee weliba gobollada Bari inay iskaaga garab taagaan. Wixii hore qabteen wax ka badanna diyaar bay u yihiin maanta meesha ka cadeeyeen. Waxa iyagana aanu mahadnaqaynaa guddida abaaraha heer qaran oo runtii waxa aad iyo aad lagu farxo intii abaaraha socdeen laga soo bilaabay bishii 12 sanadkii hore iyo iminkaba u taageen una tafaxaytay inay qabtaan oo ay dadkooda waxa la wixii baahay awoodi karaan inay ku qabtaan taasoo nagu mahadnaqayno madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Axmed Maxamuud Siraanyo iyo xukuumadaba roolkii fiicnaa ay ka qaateen oo cid kastaba inagu amaanayso isaguna dhankiisa waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan guddiga abaaraha heer qaran muhiimaddiisu waxay ahayd in la isla jaan qaado oo hawsha culus ee lagu jiray gurmadka la isla jaan qaado gurmadka ay ku jiraan guddida qaranka oo ay wakiilo ka sii yihiin gudoomiyaha guddiyada heer gobol iyo heer degmo ee ay wada shaqaynta leeyihiin abaamaha matalaya iyo hay'adaha gargaarka oo iyaguna hawl badan ka haya ayaa loo baahday hawshaasi inay runtii ay mideysnaato waxaa jiray runtii weeyagan hadda u dambeeyay ama bilahan ugu dambeeyay ismaan dhaaf ku jiray muxuu ahaayey qaabka wax loo qaybinayo iyo sida loo wada shaqaynayo taasa waxay keentay markaa in shirkan la isugu yimaado shirkan oo koobsanayay gudoomiyaasha gobollada Bardhasaabo gobollada iyo guddiyadii gobollada iyo guddiga heer qaran iyo hay'adihii wax bixinayay ujeeddadu waxay ahayd in hawsha lagu jiro la mideeyo loo sameeyo muxuu ahaayey meel kale oo laga dhaqaajiyo sidii loo sameyn lahaa dadka la wada gaarsiin lahaa Mr. Gaafin ayaa isaguna tilmaamay in kulankani lagaga hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta waxaan u sheegay in ururadaasi kala duwan ee goobaha ay ka soo warbixiyeen ay dhawaan tagi doonaan isagoo ka hadlayna wuxuu yiri Minister today we had a very good meeting with the government headed up by the vice president it was also incredibly important because we had a lot of and all the region the governors from all the regions for the last few months that the UN and NGOs have been working very hard to obtain the resources and make sure that we can go out and deliver support to people in Somaliland affected by the drought. As the minister said, to be more effective, we require greater coordination. And I think today is a good culmination of the work that the international organizations have done together with the government, especially the drought committee, on ensuring that we work as one team. Mr. Halima, oo ka socotay jooyada caalamiga ah iyaduna tilmaamtay. Ugu faraxsanahay shir noocii ugu horeeyay intii abaare laga shiriyay oo ah kiil la isugu wada yeeray ee guddiyada abaaraha gobollada iyo governoriska gobollada guddida abaaraha heer qaran iyo hay'adaha caalamiga ah UN International kaba taasoo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ama waxyaabihii hore ee dhacay muxuu ahaa qaladaadkii soo baxay loo muxuu ahaa dabooli lahaa waxaan aaminsanahay inuu ahaa shir aad u fiican nagana muxuu ahaa taageeri doona qorshaha soo socda ee la rabay ilaa abaarihii nagamay jabeen sidii aynu dardargelin lahayn waxay taasi keentay in guddiyada heer gobol heer degmo iyo heer qaran ama hadday hay'ad noqdaan in si fiican wada shaqayntii qolo walbana la qiray kaalinta ay ku jirto
gaar ahaan waxa anaga maanta hadaynu hay'adaha humanitarian ee farxad noo ah in kaalinta aan Soomaaliland kaga jirno caawinaadeeda inkastoo aan rabin halkii loogu talagalay inaan gaarin laakiin aan higsanayno in haddana ay maanta guddida abaaraha ee madaxweynuhu u yahay madaxweynaha xugeenka u yahay gudoomiyaha iyo tiimkii muxuu ahaayta National Drought Committee ay qareen muxuu ahaayta hawsha weyn ee humanitarian actors ama UNT International ku ay ka hayaan Soomaaliland Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa